مايرك دقمد الله سعانود عبد عزيز حسين تارولا يسدوها وسارد هربرنت عافيمات كيقوبل كسول دكتور محمود حاتي خريف ايا حرقة سيوة دجر وغتشاري حارون عافيمات ولقومك عابو النصر ordan yar oo qoon yahay ka hirgeliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaruntan ayaa ah mid ay u dhameystiray yihiin agabka caafimaadku bulshadana ka qabtiri doonta baahiyaha caafimaada ugu horreentina mas'uuliyiinta dhalinyarada ah ee hirgelisay xaruntan ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa ay qaban doonto waxaanu maanta xarig furayna ee xarunta caafimaadka ee Al-Nasr Medical Center oo ku soo biirtay xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool waxaanu maanta u joognaa inaannu maanta u wan qalno oo aanu xariga ka furno oo bulshada reer Sool aanu u sheegno inaan xarun cusub u furnay oo ay iman karaan oo adeegyada caafimaadka dhameystiran laga helayo dhakhaatiir tayo leh la keenayo hadii loo ballankeeday leeyahay aanu doonayno inaannu bulshada ku haqabtirno baahiyaha caafimaadka sida takhasuska qaarka loo baahan yahay ama wadnaha ahaato ama neerfaha ahaato ama cudurrada guud ee carruurta ahaato xaruntan oo furnaa doonta 24 saac insha Allah waxaan rajaynayaa in baahiyaha caafimaadka ee loo baahan yahay ay sida ugu macquulsan ugu bixin doonto bulshada gobolka Sool waxaan ugu bishaareynaynaa xaruntan in 24 saac shaqeyn doonto isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool Dr. Maxamuud Haaji Khaliifa iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdi Axiis Xuseen Taarwale ayaa bogaadiyay dhalinyarada hirgelisay xaruntan caafimaad ee Al-Nasr aan xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa xarunta Al-Nasr Medical Center waxaan runtii rabaa inaan bogaadiyo dhalinyarada bahda caafimaadka ee hal abuurka wanaagsan la yimi kuna soo kordhiyay baahiyaha caafimaadka haqabtirkooda ku soo kordhiyay gobolka Sool waxaan leeyahay horey u socda way mahadsan yihiin markii aanu aragnay xaruntan iyo dhalinyarada aqoonteedii leh agabkii loo baahnaana keenay waxaan u ogolaanay inay noqoto xarumaha caafimaadka ee u adeegaya baahiyaha caafimaadka ee gobolka Sool Al-Nasr Medical Center maanta waxaanu ka jareynaa xariga galabta xarunta Al-Nasr oo runtii ah xarun weyn oo ku soo biirtay adeegyada caafimaad ee xarumaha Laascaanood ku yaala bixiyaan oo laga furay magaalada Laascaanood waxaan leenahay meheradaasi insha Allah sida maamulkeedu sheegay 48 saacadoodba way shaqayn doontaa waxaan leenahay meherada ilaahay barakeeyo meheradii sii socota waan u ducaynaynaa dadweynaha reer Laascaanood waxaan leenahay xooha soo amira oo xarunta cusub ee laydi furay ka faa'iideysta adeegyo badan oo aan xarumo kale lahayn bay soo kordhisay Liban Axmed Ciise Liban Qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland Laascaanood.